maantana waxaan ku joognaa dhismaha in dib loo habeeyo loo dayactiro loo dhiso tuuladii cayaaraha ee stadium Muqdisho marka waa horumar aad iyo aad u weyn annagu ka xukuumad ahaan umadda dan qaran qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhalinyarada soomaaliyeed iyo horumarinta sports soomaaliyeed ayaa ka mid ah annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhoweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir stadiumkeena Muqdisho waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradu cayaaraha taasi waxay abuurtay dareen ah inay lagama maarmaan tahay in dhalinyarada soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada ilaahay siiyey iyo hibadooda gaar ahaan dhinaca sportska marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay waxaa ilaahay mahadiisa in haddana aan ku tallaabsanay qaybihii kale ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa dalkeennu uu lahaan jiray ee dowladeennii hore ay hirgelisay shacabkeennu dhistay oo halkan maanta aynu joogno oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay inaynu maanta dib u soo noolayno dib u soo yabyabanno arrintaas muhiimka ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda haddaba intaas ayadoo jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada soomaaliyeed waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii soomaaliyeed oo mashruuca intaa la-eg ee aadka u weyneed aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso in ay hirgelin doonaan dhalinyaro soomaaliyeed oo ganacsata ah oo aan cid kale aysan hirgelin doonin oo iyagu ay dhisi doonaan oo ay lacagtooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan marka waa iskaashi iyo wada shaqayn bilaabatay oo ka dhexaysa dowladda iyo private sectorka ama ee maxalliga ee dadka soomaaliyeed ay leeyihiin marka wilashaas dhalinyarada waan u mahadcelinayaa waxaan leeyahy waa mahadsantihiin tallaabo geesinimale ayaa qaadeen idinkana faa'iido idiin ah dadkana dhalinyarada soomaaliyeedna faa'iido u ah dowladda faa'iido u ah guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaana faa'iido marka waan u mahadcelin